kulanti wanaagsan daawadayaal meel baad ku sugatiin kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo warbixinada dunida iyo shabakada wararka ee warqada TV qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee dagaal toosa oo Lubnaan ku dhex maray ciidamada Xisbullah iyo kuwa Yahuudda ciidamada Yahuudda oo maanta baxsad ka noqday jiidda hore ee dagaalka iyo xogta khasaaraha soo gaaray oo bannaanka la keenay madaxda Israa'iil oo noloshooda u cabsanaya shirkii golaha wasiirada ayaa dhulka hoostiisa lagu qabtay maanta xilli Netanyahu ka murugaysan yahay weerarada uga imaanaya kooxaha muqaawamada maxayna tahay lacagta uu dalbaday si ammaankiisa loo sugo dowladda Iran waxay sheegtay inay diyaarisay wax walba oo ay ku weerari karto Yahuudda maxaase kala soconaa qorshaha xabajoojinta ah ay wadaan dowladaha carabta oo ugu horreeya madaxweynaha waddanka Masar Sisi xogta wixii ka soo baxay kulamadii dhexmaray madaxda sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Yahuudda oo ku kulmay waddanka Qatar ayaan idiin soo gudbin doonaa xamaas miyay aqbali doontaa heshiiskan xilli sidoo kale waddanka Masar lagu eedeeyey inay maleegeen shirqoolkii lagu dilay Yaxya Sinwaar qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa insha allah waana 28-ka bisha tobanaad sanada 2024 habeennimo aynu ku bilaabanno xoogaga islaamiga ah ee Xisbullah ee dagaalka kula jira Yahuudda ayaa sii wada baacsiga ciidamada Israa'iil iyaga oo gantaalo iyo sidoo kale weeraro dhinaca droonka ee ay radiyaan kooxda ay noqdeen kuwa xadbaxa oo ay kontarool waayeen nidaamyada difaaca ee Yahuudda bayaan ka soo baxay goor dhow kooxda Xisbullah ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay ka hortageen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Yahuudda oo ku siisaqaya dhinaca Tahnahas uuna halkaas ku dhex maray dagaal aada u qaraar warka ka soo baxay Xisbullah ayaa lagu sheegay in sidoo kale gantaalo ay ku garaaceen ciidamada Yahuudda ee ku sugnaa xaafadda Kafar Kila waxay xaqiijiyeen xisbigu inuu jiro dhimasho iyo dhaawac xoogan oo ay gaarsiiyeen ciidamada Yahuudda sidoo kalena ay gubeen laba ka mid ah gaadiidka dagaal ay wateen kooxda Xisbullah ayaa dhinaca kale sheegtay in gantaalkooda sawaariikhda ah ee Salfo ay laba ka mid ah maanta ku weerareen aagga galbeed ee Al-Umra gaar ahaan xaafadda Wasaane oo xuduudda Lubnaan warkan ka soo baxay kooxda Xisbullah ayaa sidoo kale lagu sheegay in tirada dhimashada maanta gaartay ciidamada Yahuudda ay badan tahay Yahuuddu sama qiran warka soo baxay militariga Yahuudda ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 30 gantaal maanta looga soo garaacay dhinaca Lubnaan ayna isugu jireen kuwa ay fashiliyeen iyo kuwa meelo bannaan ku dhacay Yahuudda waxaa lagu yaqaanaa marka ciidamadooda uu jab xoogan soo gaaro in ay sameeyaan duqeymo ay shacab fara badan ku laayaan waxay si weyn maanta u duqeeyeen meelo ay ka mid yihiin magaalada Taraya shacab ayayna ku dileen dhinaca kale magaalada Qasa ayay shacab fara badan maanta ku xasuuqeen waxaana ay beegsadeen xorooyinka qaxootiga isbitaalada Qasa xaalad aad u xun ayaana laga soo sheegayaa Qasa dhammaan dhaqaatiirta ayaa u dhintay duqeymaha Yahuudda kaliya hal dhaqtar ayay saxaafadda warineysaa in hadda uu ku sugan yahay magaalada Qasa ilaa iyo 100 kun oo qof oo dadka deegaanka ayaa la soo warinayaa hadda inay ku goodoosan yihiin waqooyiga magaalada Qasa Yahuudda ayaa goodoomaysay dadkan oo ku sugnaa magaalooyinka Jabaliya Beedlahiya iyo sidoo kale Beyd Hanuun iyagoo aanan haysan cunto iyo sidoo kale daawo ciidamada Yahuudda ayaa sidoo kale diidanaa toddobaadyadan in gargaar la gaarsiiyo dadkaas iyagoo xiray dhammaan wadooyinkii galayay waqooyiga gobolka xeebta ku yaala haddaba iyada oo dhibaatooyinka ay Yahuuddu geysanayaan dhinacooda xaaladdu aad ayay ugu xun tahay madaxda Yahuudda waxaa soo food saartay xaalad halisa iyagoo u cabsanaya ammaankooda shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa lagu qabtay godka hoostiisa xilli uu shirkan Netanyahu ku dalbaday lacag dheeraada si uu ammaankiisa u sugo golaha wasiirada Yahuudda ayaa isniintii maanta ku kulmay meel ammaana oo dhulka hoostiisa oo ku taala xarunta dowladda ee Jerusalem waxaana ay ka baaqsadeen inuu shirkan ka dhaco xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu kadib markii ay noloshooda u cabsoodeen wargeyska Israel Times ayaa goor dhow warkaas qoray go'aankan ayaa loo sababeeyay hanjabaadyada kordhay ee ka dhanka ah maamulka Yahuudda gaar ahaan madaxdooda iyo marka loo eego weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay toddobaadkii hore ay ku qaadeen guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ila waraadiyo ka tirsan dowladda Yahuudda ayaa warbaahinta u sheegay in talaabadan ama in shirkan lagu qabto meel ka baxsan guriga Netanyahu uusan noqon doonin kaliya mid hadda la qabto laakiin mar walba ay isku dayi doonaan in shirarka golaha wasiirada iyo kuwa madaxda sarsare lagu qabto meelo kala gogoniya si aanan xogtooda loo helin ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa ka dalbaday dowladdiisa in loo meel mariyo lacag ku dhow nus milyan
si uu kor ugu qaado amaanka gurigiisa uu deganaa kadib weerarkii dhawaan lagu qaaday saddex diyaaradood oo kuwa duliyaha lahayna ayaa laga soo duuliyay dhinaca Lubnaan waxaana loo adeegsaday weerar lagu qaaday guriga Netanyahu ee ku yaala magaalada xabeedka Kasser horaantii bishan labo ka mid ah diyaaradahaas ayaa la fashiliyay laakiin mid kale ayaa ku dhacday guriga uu Netanyahu deganaa laakiin waxa uu nasiib u lahaa inuu guriga ka maqna waa xagaag madaxweynaha Masar ayaa ku dhawaaqay xabajoojin ka dhaqan gasha Qasa muddo laba maalina yahuudda ayaa ka walwalsan in xamaas ilaa iyo hadda aysan warkaa ka soo jawaabin Masar waxay soo jeedisay xabajoojinta labada maalina oo bilow ah oo ka dhacday Qasa laguna kala beddesho in la sii daayo afar maxaabiis yahuudiya oo ay xamaas haysato iyo in sidoo kale Israa'iil ay sii dayso maxaabiis reer Falastiin madaxweynaha waddanka Cabdifataax Siisi ayaa warkan sheegay waxay arrintaa timid kadib wadahadal ka dhacay Qatar oo ay yeesheen sirdoonada Mareykanka iyo yahuudda ee kala CIA iyo Mossad waxaana carabta loo dhiibay go'aanka xabajoojinta ah ee muddada labada maalin ee soconaya madaxweyne Siisi waxa uu sheegay inay xabajoojintan ku meelgaarka ah u raadinayaan in ay gaarto mid joogta ah laakiin hadda yahuudda ayaa walaac ka qabta in xamaas aysan ka soo jawaabin Israa'iil hore ayay u sheegtay in dagaalka uusan dhammaan karin ama uusan dhammaan doonin ilaa iyo inta ay ka baabi'inayaan xuduudda military iyo midka maamul ee kooxda xamaas ay ku leeyihiin magaalada Qasa Mareykanka Qatar iyo Masar ayaa garwadeen ka ah xabajoojintan war ka soo baxay goor dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ee yahuudda Netanyahu ayaana lagu sheegay in uu doonayo wada xaajood maalmaha soo socda wadahadallada u dhexeeya dhexdhexaadiyaasha iyo xamaas ayaa sii wadi doona in ay baaraan suurtagalnimada in wadahadallada sii socdaan ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska Netanyahu oo lagu baahiyay bartiisa Twitterka dhimashada duqeymaha cirka iyo kuwa dhulka ee yahuudda ay ku hayso Qasa ayaa waxa ay gaartay ilaa iyo 43,000 sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Qasa dad ka badan 100,000 ayaana dhaawacmay ku dhawaa 10,000 weli waa la weysan yahay dowladda Masar oo ka mid ah dowladaha ka shaqeynaya go'aanka xabajoojinta ayaa horey wada hadal ula yeelatay Yaxye Siwaar si uu heshiis noocan oo kale ugala hadlo laakiin saxaafadda qaar ayaa warisay in shirqool ay iyagu u dhigeen ay yahuuddu ku ogaatay halka uu ku sugnaa kadib dagaal dhacana halkaas ay ku direen ugu dambeyntiina Iran ayaa ku dhawaaqday inay qaadi doonto weerar culus oo ka dhana yahuudda isla markaana ay u diyaar yihiin wax walba oo weerarka ay u adeegsan lahaayeen Tehran waxay isticmaali doontaa dhammaan agab kasta ama qalab walba oo la heli karo si ay uga jawaabto weerarka yahuudda ee dhammaadkii toddobaadkan ay ku bartilmaameedsaday xerooyinka militari ee Iran afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iran Ismaeil Baghai ayaa isniintii maanta sheegay Iran ayaa horey u wareysay in yahuudda ay ku soo qaaday weerar fashilmay iyadoo sheegtay in uu sababay kaliya qasaare kooban xilli madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden uu sidoo kale Iran ugu baaqay in aysan qaadin tallaabo militari iyo sidoo kale inay jawaab ka bixiso weerarka uga imaanaya yahuudda isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo toddobaadlaha oo telefishinka waddankaasi Iran ka baxa afhayeenka waxa uu yiri Iran waxay isticmaali doontaa dhammaan qalab walba oo la heli karo si ay u bixiso jawaab sugan oo wax ku ool ku ah salmar ahaantaana burburiya nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil waxa uu hadalkiisa ku daray in jawaabta ay bixi doonaan uu noqon doono mid yahuudda ay xasuusnaan doonto hoggaamiyaha ruuxiga ee Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa xaddi sheegay in mas-uuliyiinta Iran ay tahay inay go'aansadaan sida ugu wanaagsan ee ay Iran awooddooda ugu muuji karto Israa'iil wuxuu intaa ku daray in weerarka Israa'iil aan la dhayalsan oo aan la buunbuunin ugu dambeyntiina xilli xiisadda bariga dhexe ay si weyn u sii kordhayso ayaa waddanka Ruushka waxa uu maanta shaaca ka qaaday in uu wax walba uu awoodo u sameyn doono sidii heshiis looga gaari lahaa dagaalada socda war ka soo baxay aqalka Kremlinka ayaa isniintii maanta lagu sheegay in Ruushka uu sameynayo wax kasta uu awoodo si uu isugu dayo inuu fududeeyo isku day kasta oo lagu qaboojin karo xiisadda bariga dhexe isagoo ku baaqay in la xakameeyo dhammaan dhinacyada afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa hadalkan jeediyay war wax laga weydiiyay natiijada weerarka yahuudda ee ka dhanka Iran sida Reuters ay tabaxday Ruushka waxa uu sii wadi doonaa xiriirka uu la leeyahay dhammaan dhinacyada ishaya waxaanu xiriir la leenahay Tehran waxaanu xiriir la leenahay Israa'iil iyo Falastiin ayuu yiri Peskov oo la hadlayay warbaahinta Ruushka ayaa horey u dalbaday in la qabto wada xaajoodyo dowlad lagu dhisayo waddankaasi Falastiin isla mar ahaantaana la joojiyo cadaalad darrada ka dhanka ah dadka iyo shacabka reer Falastiin
ruushka ayaa aaminsan falastiin oo xor ah oo ay xuduudeedu ka bilaabanayso tii 1967. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka caalamka ee warbixinadii dunida. Waa inoo barnaamij kale insha Allah nabadgelyo.